intaa ka dhacday bari ee ragga saraakiisha reer boorama lagu laayay ilaahay horta ha u naxariisto kuwii la laayay sifool xun baa loo laayee allah u naxariisto xitaa dadkii tagay waxay leeyihiin madaxii iyo wixii saan soo ururinaba maskaxdii rasaasta lagu kala qabdo qarxiyey madaxii oo wada kala firdhay jilkii oo wada kala googo'ay si xitaa meydkii loo soo ururiyay ayaa la garan waayay anuse layntooda ka warramay maaye maxaa ka horeeyey horta waxaa ka horeeyey waddankan somalilan loo bixiyey wuxuu ka kooban yahay buurta sheekh wixii xaggaa ka xiga iyo wixii galbeed iyo waqooyi ka soo xiga ayuu kala qaybsan yahay ilaa imkadaas buurta sheekh waa taqaanaa soo ma kolka dalcadda laga baxay magaalada sheekh la yidhaha loo baxo xaggaa markaad usii socoto burco laas caanood ceerigaabo maxayxay maxay xaggaa markaad usii socoto wax dowlad la yidhaha lagama yaqaano haddaba hadda la leynayaay awalba qabiilooyin hubaysan unbaa la dhex geeye dowlad looma keeni taasaa ka horeysa waa inaad fahamtaan maxaa yeelay nimankaasi maalintii la bilaabay in layntooda ay dareemeen ilaa maalintii la layay war na soo gaara dunbay war ma jirtaa taasi mise ma war waa lana leynayaa na soo gaara dowladdu hana soo gaadho awey dowladdu halgaysi waa u tegi kari weydadee inaad nimanka badbaadiso qaylinaya ee mujirada ah ee kornaylada ah inay badbaadiso way ku dhici weyday baxsadaa la yidho iyagoo baabuur ka ordaya ayaa taayirada laga toogtay kor ku qallimina dhulka markay u daateen waa la durtagun shaandhadun baa lagaga dhigay war soo sidaa maasaa loo lahay markii lamaydkooda meesha bay yaallay dad baa yimid oo yidhi waan arsanaynaa halka baa laygu yimid maxaad samaynaysa baan ku yidhi wixii boora ma joogaan laynanaa bay yidhahdeen kuma dhici kartiin baan ku yidhi maxaa yeelay annagu ma nihin kolkaan waddankan joogno nambar one horta dad bilaadiina ma nihin diin baan leenahay oo ilaahay baan naqaanaa ta kale waxa weeyaan waxaan garanaynaa ciddii wax kuu geysatay maahina cid kale inaan la dilinay sharciga ka dunya iyo aakhiraba waxaan ujeedaa diin iyo kuwa raga maaratay kale la isticmaalaba dadku samaystaba inayna ku jirto haddii ay dowladdu run tahay oy jirto ceel afweyn iyo gar adag iyo ceerigaabo waxba yeena badoon ku soo rogine raggii wax laayay uun ha soo qabato oo sida sharciga ah ha la dhaha dadkii dadka laga laayay ha la yidhaahdo waa kuwan raggii ragga idinka laayay waa kuwan inta la furiyo saldhigga barbaraad ee calooshaqoystaadka laga soo buuxin doono inta la furayo imka jeelashi baa la dhisaa saldhig baa la dhisaa baa lagu leeyahay jeelashii lagu guri lahaa dadka somalilan sheeganaya anu somalilan waxay dhaha ma aqaaneen jabaddee sanamta waddanka ay xukumaysa halkaa lagu guri doonaa waa inta jeelashana la dhammaynayo ciyaloshoodashaqaashtii laga keenaya latin america iyo australia iyo new zealand iyo nabaal iyo afrikaanka madmadowe kristanka ah iyo kuwii najaadka cuna kuwii najaadka cuna kuwa ugu horreya lagu soo diri doonaa kuwa weeyaan